Welcome, guys. الله زود وادو جمعة مبارك إلهي الصلاة أعماش ونأكسن الله إنك أخبر مرسل قلبت وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وكاقد ورحمة مرسل وراشي وحقاسن أنسولك ويلكم كابتن إسقى ياري وعليكم السلام برادر عبد الرشيد حسن ربي هاي سلام ماها أنا السلام يا وعليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمانتي الوالد السلام يا وبح قاسن آدي السولة ولا شيء آدي آد بنكو سلام يا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وادوا هاي عودك ملا مغلا هرت عودك ملا مغلا محمد عبد الله كو قادي سلام انت أذن mashallah hormarka dalka ee waynu ka hadlayna insha Allah ee hormarka dalkana ma aha kaliya inaan dhinaca siyaasadda iyo wasaaradaha iyo maaliyadaha inaan ka hadlo ee hormarka dalka waxa kamida maskaxiyan dhalinyarada laftigeeda maskaxdeeda in wax laga bedelo hormarka dalka ay kamida insha Allah waana ka hadlayna insha Allah dii ilaahay raado ee Ibrahim Nur nin adag wow long time brother aad baan ku salaamayaa ee meelna waan wada joognaa inta badan isma aragno Princess Manita Muhammad wa alaykum assalam Jibril walaalkay Jibril Ali Sokor dhamaantiin waan idin salaamaya codka hadii la maqlo waxaan idin leeyahay jumca mubaarak ilaahay jumcada naga aqbalo acmaasha kuweeda wanaagsan Allah inaga aqbalo dambigeena Allah dhaafo jumcahan jumcihiisa ku si baraara ku gaaro oo dambi dhaaf ku gaaro oo jacayl ilaahay ku gaaro ilaahay naga dhigo marka sida highlightkeega aan ka dhigay waa in aan iri doqonto ee waa xikmad Soomaaliyeed doqonto waxay moodaa meesha lagu kaftamay in lagu kala tagay ee Ilaahay naga ma dhiga doqontaas Soomaali haddeenu nahay even the world adduunkan Carab iyo Cajam waa ay kaftamaan waa ay xafiiltamaan waxaana loo xafiiltamaa xataa dad baa u xafiiltamaa si qabiiliyan ah haddana weli waa wadaniyiin in uu qofku qabiil yahay kama bedelayso in uu yahay wadani wadani isa maxaa yeelay waa qabaa'ila li tacaarafu inna akramakum indallahi atqaakum qabiilkaaba wadaninimada ka horreeya horta qofku waa inuu qabiil ahaadaa si aanu ku garanno wadanigaasi meeshu u dhashay iyo cidduu ka soo jeeda aan ugu ducaynaba marka not in qabiil kala la diirsan yahay waxaa lala dagaalamayaa qabyaaladda maxaa yeelay wuxuu hadday qabyaalad noqdaan and waxay noqonaysaa in uu noqdo wax lagu dabaqo nolosha wax lagu dabaqo horumarka wax lagu dabaqo islaamnimada waxaaba badan bay noqonaysaa marka in aynu la dirirno qabyaaladda qabiilku waa qabiil uu jiraa qof aan qabiil lahayn maba uu jiro marka qof oran karaa male qabiil ma jiro maxaa yeelay hadduu yiraahdo qabiil ma jiro diinta islaamka ayuu meel uga dhacay wuxuu leeyahay maba jirtaba maxaa yeelay diinta islaamka ayaa leh shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu in akramakum indallahi atqaakum marka inta ugu dambaysay aanan ka tagin in akramakum indallahi atqaakum midaas aanan ka tagin marka waxaan rabaa maanta inaan idin soo gudbiyo cunsuriga qarniga maalmahan ninkaasi aad ayaan u daba taaganay maxay ila hadda koor badaa cun cala soo wadaba taagnaan jiray daba casar wadaba taagnaan jiray gabar la oran jiray bambu aan daba taagnaan jiray until I saw illa aan ka arko inuu qofku yara gaagaabsaday waxaan tusayaa maskaxdiisa ma maray ku sameeyayna refresh umada umarin habaabinaya ayaanu tusaynaa in uusan kamid ahayn umada uu iska dhigay ayaanu tusaynaa inaanu ka jecelnahay isaga waxaanu tusaynaa umada uu iska dhigay inaanan isaga loo caayay marka shakhsigaasina in badan dadka meeshan iga daawanaya waa yaqaanaan waa cunsuriga qarniga magac aad u qurux badan buu leeyahay maasha Allah waxa wanaagsanaan lahayd magacaasi it's not suitable because umma qalma magacaasi you don't deserve umma qalma magacaasi waxa la yiraahdaa Muhammad Abdullah ism wa magacay aad u qurux badan Soomaalidana naaneysta qofka markuu fool xun yahay ama madow yahay waxay dhahaan quruxo qof madow badan baa waxa la leeyahay cade I think
waalidkiis markay arkeen ninkan waxa ka soo socday inay magacaas u bixiyeen si bal ummada loogu dhaxdaro marka insha Allah xawa cali may waxa waaye iskama dhaafin maalmahan bay iga qabatay 2018 kan rabaa inaan xoogaa la bilaabo marka ninkaasi waa nin isku darsaday cunsurinimo naciib soomaali oo idil dadba waxay u maleeyaan inuu naciib yahay koonfur no soomaali oo idil ayuu naciib yahay hadduu yahay somaliland hadduu yahay puntland hadduu yahay jubbaland hadduu meel walba uu ku nool yahay qofka soomaaliga ah iyo qabaa'ilada soomaaliyeed uu naciib yahay maxay yeelay diiniyan ma wanaagsana waxay ka qabtaa waxayna leedahay xataa diiniyan nabigiina sallallahu calayhi wasalam ayaa asxaabtiisu kula dardaarmi jiray in aysan caayin dadka kale waxa ay caabudayaan in aysan caayin maxaa yeelay haddii aad caaydo waxay iyana caaynayaan waxa adiga aad caabudayso in aysan caayin waalidiintooda hadday caayaan iyagana ku wada la caayayaan marka diiniyan xitaa ma wanaagsana in qofka aad cayso waalidkiis diintiisa nasabadiisa ma wanaagsana haddii kale waxaad caay u soo jiidaysaa intaadii iyagana aad la haysatid marka shaqsiga noocaas oo kale ah ma laha isaga qabiilkan in loo caayo uu rabo isaga ma laha mas-uulna kama aha maxaa yeelay waa shaqsi waa cad qurmay weyn waa cad qurmay been idinma sheegaya dad badan oo somalilandara ah oo daawanayay ayaa aada uga xumaaday waxaana aada uga mahadcelinayaa wiilkii wareysanaya oo xitaa hadda magaciisa uu iga lumay balse nin aada iyo aada u qiimo badana u sharaf badana oo diiniyan iyo maadiyanba ka dhisnaa ninkaasi ayaa su-aalo weydiiyey su-aalihii la weydiiyey waxay ahayd markuu ku fogaaday in ay tahay soomaaliya ee dhinaca koonfureed meesha laga bahdilo soomaalida dadkoodii u turi waayey dagaalamaya ee islaynaya un maatada u turay un caruurta u turay wax walba markii uu ku sheegay inay yihiin reer muqdisho ayuu wiilkii wuxuu weydiiyey oo intaasna ay yihiin dadka reer soomaalilan in ay yihiin dad nabad haysta ayuu wiilka wuxuu weydiiyey soo la isma oran karo soomaalilan dharadiiba way ka gaabiyeen in ay walaalahood koonfureed ay islaax u sameeyaan ay kala dhex galaan maxaa yeelay waa dhaqan soo jireena cid inkiri kartaa aysan jirin maanta soomaali laba beelood hadday isku dhacda beel ayaa ku baxda oo dhex gasha xataa rag baa uga dhinta iyagoo islaaxaasi wada soo lagama yaabuu yidhi la isma oran kara soomaalilan waa ay ka gaabisay in ay xitaa islaax ka dhex samayso walaalaheed ay dejiso ay odayaal u dirto ay bal yidhaahdaan walaalayaalow innaga isku kaaya ilaali na sharfa oo ilaahay ka cabsada in maskaxdoodii dib u soo celiyaan waa su-aal logic ah islaamnimo ah soomaalinimo ah wiilka waraysanaya aanba kuugu daro ma aha reer koonfur waa soomaalilander wiilka waraysanaya waa soomaalilander mid kale waraysanayana wuxuu sheeganayaa isagana inuu yahay soomaalilander jawaabtiisi maxay noqotay wuxuu yidhi aad baan uga xumahay buu yidhi reer soomaaliland janis baa dhaafay maxay tahay buu yidhi janis ka dhaafay reer soomaaliland waxay ahayd buu yidhi inay dabaabado iyo gantaallo ay la sii dhacaan iyagoo islaynaya inay la sii dhacaan oo ay dhulka ku daraan janiskaasaa dhaafay buu yidhi soomaaliland oo ay dhulka la simaan buu yidhi muqdishaa jiri jirtay la yidhaahdo lagaba dhigu yidhi iyada dhan xero ciidan oo reer soomaaliland ay leeyihiin oo ciidamada ku tababartaan in laga dhigo ayay ahayd buu yidhi walaciyaadu billaah qofkaasi ma damiir islaamnima ku jirta ma damiir soomaali qof soomaali ah uu ku fakero wuxuu rabaa ahaaday ayaa ku jira ma reer buu ka turjumayaa qofkaasi ma reer buu ka turjumayaa oo qofkaasi ma reer buu u hadlayaa mise wuxuu ka hadlayaa naxli iyo wasakh iyo xaasidnimo uu u qabo ummaddoo idil islaamka ah maxaa yeelay masiibo way dhacdaa dagaal wuu dhacaa ilaa nebi aadan baa lasoo dirirayay waa la heshiinayay waxa dagaal wuu dhacaa balse naceybka heerkaa la eg ee limitkaa gaarsiisan ilaahay baa idinku dhaashay reer koonfur haddaad tihiin ma waxaad ku qiyaasaysaan naceybkaas inay idiin qabaan dad reer soomaalilan no way idiinma qabaan cunsurigu soomaalilan ma matalo koonfur ma matalo wuxuu rabaa qabaa'ilada in la isu caayo markuu qabaa'ilada kala caayayo wuxuu rabaa in isagana la caayo markaa koonfur unbuu sheegayayba wax u kala reebay ma ee maruu qabiil caayayayna isaga ayaan idiin sheegi doonaa iyadana waanu idiin sheegi doonaa marka qofkaasi ilaahay baa idinku dhaarshay markuu yidhaahdo muqdisho in dhulka la dhigay ahayd ha oranina hargeysana in dhulkana la sameeyay
أورانينا إسقى درتي محايا له هرجيس دد مشرف أهل عزة أو كرامله أو إلهي كرامي أو إسلام أو كذي جاي يكونون وما قرنا إن جه دينه نهيد إسلامه إن مرنا بكون فكرنا إن هرجيس دد كلا لصين مارك قف كان نوع عسكر يوصل إذن قادم يوصل إذن كدرن إن هرجيس عيسان وضحان إن دول كله سياسة دا. أنا جه حتى ما هو إني شيء جاي سياسيين تا أما كوفر هكوجو هكون نوران أما بري هكون نوران أما قلبيت هكون نوران أما وقوية هكون نوران أما برلمان كي هكمل ده أما وزير ذي هكمل ده هذا قاتل وما كان إن وياه قف متلية قبائل لدى الصومالية قف متلية شعب كصومالية وحان وما كان هذا قاتل نين متلية أما ميل هذا أما فيميل وانتي سي علوشي سوشا قيسانية دميركي نكدينتي يان وقانا نيقا عادة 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 قاتي هداد ادو قبيل اتقان او انا ادير اتقان او اسلام اتقان انيقا انتاس اما اقان it's my own opinion it's my own opinion ماركا اين وحاكالو لوي دي ماركو انتا يري ويري مقدشا ان او كالالا سمي اهد كانتا لالو غدرو ومدافعي لدعان رير سومالي لان جانس كابا كالو مي ماركو يرا ويلكي شرفت لها ويجيس انيقا اركيو اسبدالي وحو وي دي aan walaal maxamedo macuqdad gaar ah adiga ku gaar ah oo ku qabto inna ay adiga ku gaar ah ayaa jir weeyay inta ayuu weeyay maye wuxuu yiri waa dad cawaan ah oo la isweydiinay wax ay yihiin ma lahu yiri dad ma aha bina aadan kaba lamid ma aha hadii la laay iyo haday nool yihiin inay nool yihiin ku dhibban yihiin yiri hadii la laay ba kashar yar yihiin ay ku roo yihiin bay ku macaan yihiin walaa iyada billaah illa laayo ayaba ku wanaagsan yihiin oo lagu baraarubayaa buu intii nolol lagu deyn lahaa ee noolan lahaayeen muxuu ka yiri marka qabaailada Soomaaliyeed isagu hadlay ee wuxuu ka hadlay waa dad culjuqa waa dad aan nasab ahayn nasabkooda uusan wanaagsanayn meel xun laga wada keenay laba qabiil laba qoomiyadood ayuu ka hadlay ee sorry igu jira laba qabiil ayuu ka hadlay ee waliba si caam ah uga hadlay ee inaga Soomaali hadayno nahay hal qabiil baynu nahay insha Allah Ilaahay hanu ugu duu inaan hal qabiil inaan nahay garano ee haasiliya helu janno barada meesha runta lagu sheego maadaatid waa aniga beenaale beenaale ama beenaale hadaan nahay program samayso aad aniga igu sheegto beenahayga aniga qof baan sheegaya marka ee qabaailadii buu wuxuu ku sheegay horta wuxuu yiri Soomaaliya waxaa lagu beereey buu yiri dad dulufya oo dhufiya oo uskagya oo inta la isu keenay la yiri waxa la yidhinahaa raxan weyn waxaana sameeyay buu yiri Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allahu naxariisto Ilaahay uu naxariisto waxa sameeyay buu yiri oo u sheegay dadkaas dulufyada aha oo cunjuqyada aha oo dulufka inta la isku soo aruuriyay si bal dawladda 4.5 loo dhiso ayaa waxa loogu sheegay waxa loo sheegay buu yiri waxa la yidhinahaa raxan weyn waxaana u bixiyay buu yiri magacaasi Abdullah Yusuf Ahmed wiilki wareysanay uu yaabay igu soo celi buu yiri uu ku soo celi ma waxaad ka wadaa buu yiri waxa sameeyay een magaca raxweyn waxa bixiyay een Abdullah Yusuf Ahmed ninkaas meesha lagu wareysanay bejkaygu ku jira een waa waliba video hadda ugu horeeyay weey waa dag waad siin karta ninka ugu horeeyo la wareysanay waxa ka 2 minute ayadoo san ninku ku jiraanayo soo galay markaas uu yiri haa waxa sameeyay een Abdullah Yusuf Ahmed dadka raxan weyn la yiraahdo ayuu wuxuu ku tilmaamay in uu sameeyay Abdullah Yusuf Ahmed Allahu naxariisto horto ninku waa Carabi waa reer miyi miyinimadu ma aha in aan aniga Tokyo joogo Japan ama New York joogo ama in Muqdisho joogo not in ay tahay reer miyinim reer magaalnimada in aan meelahaas joogo maxaa yeelay rasuulkeena calayhi wasalaatu wasalaam ayaa bay yiri Carabi ashadul kufra wan nifaq qof madax arag oo jahilnimadiisa iyo kufrigiisa aad u adag yahay hadaad aragto waa carabi carabi ashadu kufra wan nifaq ninkaas horta waa carabi waxba laga ma dhaadhicin karo wiilkii uu ku celiyay wuxuu yiri een ma waxaad iga dhaadhicinaysaa buu yiri een allahu naxariista abdullah yusuf ahmed een ma mootan uu yiri 10 years een xukuumadiisa xilligu madaxweynaha laga ma joogo more than 10 years
ma waxaad iga dhaadhicinaysaa buu yidhi qabiilka la yidhaahdo raxanweynta inuu cabdullaahi yuusuf sameeyey ooyba da-doodu intaa tahay markaasuu yidhi de taariikhdaba ma taqaanid ninkii wareysanayay buu ku yidhi taariikhdaba ma taqaanid taariikhdaba ma taqaanide isagii buu ku leeyahay taariikhda soo baro ninka uu sidaa leeyahay it's around 30 years waa 30 jir ilaa 25 jir ninka uu saas leeyahay markaasuu yidhi war aniga weligey baa maqli jiray intaa noolaa oon jirin cabdullaahi yuusufna shalay bay ahayd xilligu qabtay allah unaxariistay xukunka xilligu ka degayna hadda 10 sano lagama joogo war siday wax kaa yihiin buu yidhi markuu arkay ninka inuu ku sii ad adag yahay wuu isaga dhexbaxay wuu isaga tegay dadkiina wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad dulufya oo ducuf ah oo lasoo aruuriyey oonan wax jiro ahayn taariikh aanan lahayn meel ay ka yimaadeen aanan la aqoon magacoodiina wuxuu ka dhigay dad la yidhi cabdullaahi yuusuf uu bixiyey oo la yidhi raxanweyn baa tihi maadaama ay uskagiyo yihiin ay dulufyo yihiin waxaa kaloo sheegay wuxuu markaas sharaxayaa qabaa'ilada soomaaliya ku nool wuxuu kaloo sheegay dadkan kaloo la yidhaahda iyagana daaroodka waa ducufuu yidhi wax jira maaha wax dad ah bini-aadam jira maahu yidhi waa waxaad leedahay aan la layn waxaa ka mid ahu yidhi dadkaasi hadda sida daaroodka la yidhaahdo waa un daar iyo ood buu yidhi daar dee waad garanaysaa buu yidhi daar oodna waa un taqaanaay waa un wax la yidhi daar iyo ood wax dada oo damiir leh oo wax jiraba ahayn weyuu yidhi mar wax asal iyo taariikh iyo wax ay leeyihiin mar ninka intaa markuu samaynayo muxuu doonayaa marka in dad daarooda intay soo fariistaan ay reer sheekh isxaaq caayaan waa hadafka uu leeyahay in dad daarood sheeg ku abtirsada inta soo fariistaan miidiyaha isaga noocaasa inay u jawaabaan ay yidhaahdaan reer iyo sheekh isxaaq baa sidaana oo sidaana oo sidaana oo sidaan oo xumaanoo dhan loo tiri laakiin alxamdulilah islaamka lagama helo noociisoo kale oo aad buu ugu yaray uu ku liitaa lagama soo helay nin maanta daarooda ama raxweyna inta soo fariisto reer sheekh isxaaq wallaahu san dartiisu caayay uma caayay isaga laakiin danta ulaa waxay ahayd in reer sheekh isxaaq la caayo marka uu leeyahay dadkaasi waa dulufyo marka uu leeyahay kuwani waa dad maaha in la laayay ku qurux badan yihiin ay ku xasanaad badan yihiinba inta nolol lagu deyn lahaa markuu intaa leeyahay wuxuu rabaa jacaylka iyo wanaagga la isu qabo koonfur iyo waqooyi ama reer sheekh isxaaq iyo qabaa'ilada kale in uu dilo ay dadka inta soo fariista maxaa yeele markaad dadka qabaa'iladoodii oo idil wada caayso ood nasabadoodii eber ka dhigto oo tiraahdo wax jira ma aha cawaan in la laaya ku qurux badan weeye muxuu samaynayaa qofkii wuu soo baxayaa wuxuu nasabadooda caayayaa qofkaad adiga ka dhalatay qabaa'ilkaad adiga ka dhalatay buu nasabadooda caayayaa wuxuu ka soo saarayaa in ay yihiin yuhuud wuxuu ka soo saarayaa in ay yihiin dadkii la yidhi haba lagu jihaado ha la laayo wuxuu ka soo saarayaa dad aanan noloshaba u qalmin intaas ayuu doonayaa marka inta uu raadinayay waa intaa laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa he will never see something like that ever his life waqtigiisu ku luminayaa energigiisu ku dhammaynayaa laakiin ma arkayo maalintaas in qof inta soo fariisto reer sheekh isxaaq sharaftooda iyo karaamadooda inuu caayo sugi maysid dadkii caayay meeshay ku dambeeyeen waa la yaqaanaa dadkii waalnaa ee cunsuriyiinta kula ahaa ee caayay qabaa'ilada halkay ku dambeeyeen waa la yaqaanaa qof kale usoo hanqaltaagaya mal in qof maanta uu noqdo daacuun cala sabo kale cid maanta tareynin u gelaya male qof maanta tareynin u gelaya ma jiro inuu noqdo carab dhareero oo kale shaqsi maanta tareynin u gelaya ma jiro inuu noqdo dabacasar oo kale ey dabacasar qof maanta tareynin u gelaya ma jiro inuu noqdo shaqsi adigoo ka adigaas maxamed ah qof maanta tareynin u gelaya ma jiro alxamdulilah ilaahay waa uu naga badbaadshay waa uu naga koriyay marka waxaan ku leeyahay waxay suraha marka taasi waa waxa ay leedahay acraabinimada iyo jaahilnimada wax yar baan la kaftamayaa anigoona caayay waxaan sheegi doonaa aan u sharixi doonaa dadka uu ku tilmaamay curdufyo la isku soo aruuriyey oo la yidhi magacoodana uu cabdullaahi yuusuf allahu naxariistee bixiyey oo la yidhaahdo raxanweyn dadka ay yihiin baaba u sheegi doonaaba raxanweyn waa raxantii laga helayba soomaaliya soomaaliya markii la helayay raxantii dadka ahaa ee la helay yaaba raxanweyn la yidhaahdaa raxan weyn baanu soo helnay dhaheen intaanan magaca soomaaliba loo bixin dadka lasoo helay baaba raxanweyn aha magaca soomaaliba intaan la bixin ciddaad ku abtirsataba waad ayaga ancestorkaagi weye runta hadday adigaad rabto adiga maxameda kolley adigu qabiil ma tiide waxaad untahay mid xunoo iska ducufe
dadka aad ku abtirsato la kala saarsaaro Soomaalida loo bixiyo magaca loo yeelay ee adigu daarood iyo hawiye iyo baalki u kala taqaanaaba iyaga ka soo farcana iyagaabad ka soo jeeda farxahan iyagaabad ka soo jeeda raxantii la helay ee Soomaaliya loogu yimid ee ugu yimaadeen eeshiyaankii iyo carabtii iyo dad iyo hindidi ay ugu yimaadeen waxayba ahaayeenba raxan weyn markii la batay ayuuba magacaan kala yimid oo raxan weyntii baba caruurteedii baba tiyinba runta hadii la isu sheego raxan weyn bay ahaayeen waqooyi bay ku soo dhaleen bari bay ku soo dhaleen galgaduud bay ku soo dhaleen waxay ku soo dhaleen hiiraan banaadir way socdeen ilaa iyo jubbaland sidaabay u dhaldhalayeenba waa ancestorkaaga meel aysan ku jirin ma ay jirto dadka adiga hadda aad ku abtirsato ee aad leedahay dadka hadda adiga aad leedahay maxay ahaayeen waxaa la yiraahdaa reer sheekh isxaaq oo taariikh bay leeyihiin oo dadka ugu wanaagsan maasha allah waa run waa dad wanaagsan oo sharaf ilaahay baday ee siiyey cizi ilaahay siiyey islaam waa dad aad iyo aad u wanaagsan laakiin halkee ka yimaadeen odayaashoodii waad caayaysaa haddana dadkii dhalay baad caayaysaa haddana ood leedahay urdufyo cabdullaahi yuusuf magac u bixiyey wey annagaa ku barayna waxay nala degan yihiin koofur waxay nala degan yihiin weliba baar dheera area meesha aniga haddaan ku abtirsada macalin weynaa la yidhaahdaa iyagaaba idin dhalay waa awowayaashiin bartaasay degan yihiin runta haddii aad rabto raxan weyn dadka la yidhaahday ka mid yihiin waa qabiil raxan weynta ka mid a iyagaaba idin dhalay reer mudugaa kayliya dad ayaga dhalay ilaa isaaku ilaa ibu alay degan yihiin ilaa iyo diisoor runta in laysu sheegaa fiican waa dadka raxan weynta la yidhaahda marka awowayaasha ha u gafin raxan weyn waaba raxantii soomaaliya loogu yimid nasabka soomaaliya uu ku abtirsadaaba raxan weynta haddii aad isleedahay maxaa luqadoodii loo isticmaali waayay luqadda raxan weyn lama yidhaahdee maay baa la yidhaahdaa tan kale adiga hadda qofka ragga qofka aabaha ama hooyada cunuga ayada ay dhashay ama isaga uu dhalay wuxuu la jecel yahay inuu siiyo waxa ugu wanaagsan instead uu isaga qaadan lahaa cadka ugu wanaagsan inuu cunugiisa siiyo si uu u cuno ugu noolaado isaguna uu qaata inta yar ee yar ee cunuga soo reebay inaan ku siino luqaddii maxaatiriga ahayd aynu ku dhahno dalka ha looga hadlo waalidnimada naga keentay raxweynta waalidnimada ka keentay waa waalid waxa wanaagsan buu mar walba caruurtiisa la jecel yahay waxa wanaagsan buu mar walba caruurtiisa la jecel yahay waxaanu idinla jeclaanay luqadda maayga maxaa loo isticmaali leeyahay adiga aad leedahay innagaaba caruurtayada ku sharafnay in ay ku hadlaan luqadda maxaatiriga si ay iyaga isu fahmaan maxaa yeele waa ay bateen way kala duwanaadeen luqadahoodii baa batay si ay iyagu isu fahmaan waxaynu u daynay hal ay iyagu isku afgaran karaan tanna ancestorkii baa iskale waana annagii waalidiinta luqaddaa iskale caruurtana luqaddaa bay leedahay aanu kula kafta aanu kuu sheegnay ma kala taqaani taariikhna ma taqaani waxay kaaga dhigtay hal cariishaad ku oodan tahay markaasaad leedahay balay dhagayso bal hadda eeg waa dad culufyo la isu keenay bal hadda eeg intaasaad ku haysaa reer sheekh isxaaqna lagu caayi maayo raxan weynna inta soo fariisato caruurteeda caayi mayso markaynu ka hadlaynay maayga iyo maxaatiri wiil iyo aabihiis xataa way isu gabyaan oo way kaftamaan wiil iyo aabihii kaftamayaanu ahayn laakiin caruur iyo waalidkood isma caayaan reer xamarkaad leed halalaayana waxay yidhaahdeen caruur hadday edeb lahayn abootaday u eljabshan caruurta markaysan edeb lahayn edebtay akhlaaqda ay ka dhuntay abootadooday u eljabshaan abootadii abooto ahayd ayay u eljabshaan caruur hadday edeb lahayn abootaday u eljabsha marka abootada nin ayaydii u iljibinayaa tahay ee isku xisho awowga baad u iljibinaysaa ee isku xisho isku xisho wax isula har caqli kuma celshee cilmina kuma celshee acraabi ashaddu lkufra wanifaaq baa tahay shartaada ilaahay ha ka qabto walaalahay soomaaliyeed koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo bari meeshay joogaan waxaana ilaahay mahaddiisa oon ilaahay million times ugu mahad celinayaa in uu ummaddeedii ka dhigay ummad islaama caqlina leh garata saaka wallaahi way ay ka badnaayeen konton friendskayga ka mid a inta i tiri wuxuu ismooday fircoon wuu kibray wuxuu ismooday inuu dadka ugu caqli badan yahay sidii fircoon oo kale u dhaqmay tuma wallaahi dadka yiri inaana been idiin sheegin salaad waxaan ka soo baxay salaatuljumca ilaahay iima naxariisto qofka igu yiri shaqsiga igu yiri wuxuu ismooday hadda qofka dadka ugu caqliga badan
wuxuuna u fogaaday sida fircoon oo kale wallaahi waa shaqsi reer Soomaaliland oo inta badan xitaa afkaarteeda aan raacsanayn ee i caayo ugu caayo waliba yiraahdo orma tahay oo kanba tahay oo sida loo kaftama ila kaftama laakiin runta ayuu ka hadlay wuxuu yiri ninkaasi wuu fogaaday maxaa yeelay ummadda uu caayayo inaysan la qabin reer Soomaaliland ba halkaa idin kaga cabo inaana reer Soomaaliland loo caayinin ba halkaa ka cabo war wixii siyaasada iyo daldal iyo markaanu ka hadlayno gobol gobol dhanka iyo dhanka iyo markaanu u hadlayno ma nihin dad kala tagay dadna sabadoodii kala tagtay ma nihin dad diintoodii kala tagtay ma nihin dad dhiiggoodii kala tagay ma nihin ee waxaynu nahay keliya dad xafiiltamaya ku xafiiltamaya gobolkayga gobolkaaga ka wanaagsan ka maya keyga kaaga ka wanaagsan kan kan baa ka wanaagsan dad xafiiltamayaanu nahay ee ilaahay ka cabso ee ummadda walaalaha ha ku dambaamin adiga unbaa dambaabay iyaga waxba kagama jiri kartid maxaa yeelay maanta qof caqli leh oo islaamnimona ay ku jirto soomaalinimona ay ku jirto ma oranayo muqdisho in dhulku laga lala simay ahayd in dadka ku nool ee cawaanta la laayay ahayd allahumma najina ilaahay baynu kaa magangelayna sharta adiga aad soo wado adigay kugu ekaanaysaa kana daali mayno inaynu ku jawaab mar walba waad yeertaa markaad yeeraysa waan ku dhegaystaa aniga weligaa waxba ii soo jawaabi kari maysid maxaa yeelay waxaa la yidhi hadalka ha ku hormarine dib u dhigo maxaa yeelay waxaan ku hadlaba ma garanayo haddaan hore u maro inaan ku dhegaysto oon ummaddana ku tuso oon ku ceebeeyo waa ballan energigayga daatadayga timekeyga intaba inaan kugu bixiyo maxaa yeelay intaasba waxaan u hibeynayaa walaalahayga aad rabto inaad ka dhex shaqayso ood shaydaanka ku noqoto ood rabto inaad iyaga isku dirto ood rabto hilibka walaalahood inaad afka isu geliso iyaga hilibkooda inaad afka isu geliso marka adeer way kugu daadsan tahay laguma caynayo reer sheekh isaaq laguma caynayo qof shaqsi soomaaliya laguma caynayo haddaad isleedahay ha lagu caayo marka een akhriyaarta waad igala qayb qaadan kartaan een tan kale toobigayga yaana laga bixin foren warnii oo shalayna inaan kusoo qabtaan umalaynaya cabdirasaaq xaaji waa nin la yiraahdo maxamed ciisa facebookgayga ayuu ku jiraa wiil kale asagoo i wareysanayo waad ka fiirin kartaa wuxuu ku hadlay haddaan in yar oo dembi a ka gelayo oo been ah waad ii soo woolkaygaad igu soo qari kartaa oo igu soo qori kartaa inaan beenaala namiim islaamka isku diray nin islaameedna ku been abuuranayo inaan ah welcome soo qabso foren foren soo qabso marka soomaaliya qabaa'ilada soomaaliyeed sharaf iyo cizi igu noolaada intay nolol jirto sharaf iyo cizi iyo inuu ilaahay idin dabi dhaaf ayaan ilaahay idin kaga badn hallo hallo asalaamu calaykum asalaamu calaykum asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu habaaryaaka buraada hallo hallo saaxib cod lagaama maqlo adigana ima aragtid middaa ima aragtid saaxib laguma maqlo oka haddana ka waran codkaaga lama maqlo saaxib hallo shaqsiga weli oran maayo anigu waa gaal weli ma dhahayo maxamedow uma hayo maxay ahayd adilo uma hayo in aan tiraahdo waa gaal laakiin waa namiim namiimna qur-aanka lagu caayo waa mar labaad codkaama maqlo marka ilaahay ha naga najeeyo annaga gaal kuma sheegi karno adilo uma hayno aynu ku gaalaysiin maxaa yeele gaalaysiinta iyo waxyaabahan cibka dhiimaadeena asalaamu calaykum isma gaalaysiin umu haadi waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaashi umu soo dhawo mawduuca waan la socday runtii markaan kuu sheegana soomaalida inta badan waxaa haysata jaahilnimo mana fiicna qofka bini-aadanka in loo gafo ama la yiraahdo waa nacamtimidgaan ama waa nasab dhiman waxaasoo dhan waa jaahilnimo runtii markii laga hadlo dabcan markaad gobol keligiisa aad degantaho idinkii keliya aad isku xerantihiin oo dadka aad la kulmaysid dadka aad arkaysid oo dadka gobolka degan oo keliya uu yahay ma garan kartid waxa kaa shisheeya iyo waxa gadaalkaaga jiro gegeyiga soomaaliyana ma aha mid yar waxaana dega qabaa'ilo kala duwan raxaweyn ma ahan dad shalay la maqlay iyo dad horey u jiray ah ma fahmt waana soomaalida isu tagtay ma fahmt
روح جاي لمرك وركي سيان لقب سنن تذكونا سيدة البرنان ويكبو حان تذحن ما فهمتي مركا وبيها الملايا قرمي من مقل جرت مركا تذكا وحا لو لو هدر هلا يلا اتاقرين لو لي لو نعم لو عاين واصح ان عايرت ولا قفي عاين هاي قول حن ان تقفك كعيد ولا قفي عاين قفك لهذا لو يري ان تطلنك جرافيست ولا قفي عاين لكن رنت مركي لقا هلا وقوي بقولك بس ديت الاعدان اراضو اما بقولك بتدبات ايشن ولا لا وان لي جابي افلقادا كهريد امر والبو عايتمان انا ما فاهمين ما فاهم ما ايش اشتام بريبات الجرتو لكن هذا نصاصي تاع لو ما ضينا يعني قبا ولي انا وادد ولا هينا معلوم بي حق اسك فاهمين دونان dadka raxan weyn iyo daarood iyo kan isu haystaan waa doqonimo haysto anuu magaalada muqdisho ku dhashay kuna barbaaran faamta waxaan u nacaa soomaalida in la kala saar saaro wax fiican ma aha aad bay u xun tahay qof kasto oo soomaaliya magaca soomaaliya oo na walaaleeyay islaam aanahay waa inaan is xambaarano هدي أولاً قرنين أولاً أقونين قفكاً ماشي أوكيم وصومالي لهجدة أو فيرين هدو أركي لهاي محاومر لهجدة ماي أني قهرت واحا إيوك اللي في إن أن أجوابه وحان أركي دد بضن أو دنباجي أو ولا لدي oo comments ugu soo qoraya in uu saxsan yahay in uu raggeedii yahay rag dhalayay oo iyagina uu ka daadagay waxa uu ninka ku hadlayo maxay leeyahay daana ma dhaamaan oo daahan way yaryiin inay ka yaryiin laga yaaba oo waxa uu ku hadaaqayba taariikh iyo run u maleeynaa naceebka uu sheegay u maleeyo in naceeb jira uu yahay marka dadkaas ayaan rabaa inaan uga nasteexeyo iyo kuwa ka carooday oo maanta u soo xeedanay inay isagana qabiilkiisa iyo farciisa isaga caayaan ayaan iyagana waxaan rabaa in ay ka waantoo waan ku fahansanahay shukran waan ku fahansanahay laakiin Soomaali waa dhagax dhixeed wax ma fahmaan waxna ma maqlaan markii lagu sheego sababta ay tahay xumaanta inta lagu abilaahay waxa qurux badan in laga aamuso ruuxa markad ka aamustid ma qiimo yeelanayo hadalkiisa ma soo shacbaxay uu aamusa laakiin maanta markaan la caytamo biri ku kala la caytamo wuxuu iska dhigaa ruux kale ma fahmo weliba akhlaaq xumada uu qabo waxay tahay beejkiisa kuma ekaanayo adigoo live ku jiro kuu soo galaya beejkaagu kuugu soo galaya markaas haddana aadan waxba ka dhaadicin karin maato idin isaga hadlaya naxligaas iyo weliba respect ma laha oo qofkan beejkiisa ugu timid mowduuciisa ka saarin mowduuciisa ku xushbe ma leh qofkii buu wuxuu ku noqonayaa isagii baba waa fahmi kara dad badan oo calaayan laga qaada jiraan oo wax xun leh bis leh usoo shaati gashta yaanin in loo ballan qaaday aqradiina waxba dambiya ma galaysiin in la yiri aad moodidooba aanan xisaabtamaynaa buuxano damiirta iyo dadnimada aanu ku ogolayn haddaad diin leedahana iska bada waya aad baad u mahadsanta walaashay macaan raayigaagana aad baad kaaga shukran walaal shukran salaam aleykum baad wadada ku jira aad baad marka ilaahay hanaga nijeeyo naga hanagana kuriyo in aanu noqono dad noocaas oo kale uu kala adeego noocaas oo kale dad ay ka qaalib noqdaan noocaas oo kale dad inta dhageysta dabaqa practice greya ilaahay naga madiyo ilaahay inaga dhigo dadka wax wanaagsan isu sheega inta wanaagsanna iska qaadata inta xunna aanan isu tirin aniga ninkaas u tirin maayo reer sheekh isxaaq uma tirinayo xataa reer waqooyi xataa uma caayayo reer soomaaliland soomaaliland uma caayayo tan kale mid tahay idinka daadato walaalahay reer waqooyi markaan leenahay soomaaliland idinkaaba ku sheegaya inay qaran tahay marka ka xishooda markaan soomaaliland wax ka sheegno ha u malaynina inaanu reer sheekh isxaaq wax ka sheegno haddii kale ereygaad dhahaysaan oo ah in uu qaran yahay soomaaliland ayaa been ah hello soomaali haddii qaran tahay qabiilha ugu yeerina marka soomaaliland ha oranina reer sheekh isxaaq baad naceebtiin waalaykum asalaam raada soo dhawo aladaada aye soo dhawo wallaahi wanaag waxaan malaynayaa barnaamijka gadaal baan kasoo galay maxaa laga doodayay marka ugu horeysa No,
نيو waxaa laga doodayay cunsuriyiinta aan doonayo walaalaha isjecel inay si qabyaaladaysan oo qabyaaladi ku jirto inay isugu diraan loo caayo mid walba midka kale qabiilkiisa caayo soomaalidina kala fogaato ragga u soo dhardhigtay ee soomaalilandna jooga koonfurtana jooga barina jooga puntlandna jooga meel walba oo soomaaliya yurub jooga maraykanka jooga dadkaas ayaynu ka hadlaynaa laakiin maanta waxaan xusayay hal nin oo ka mid ah ninkaasina waxaa la yidhahdaa maxamed ciise haddii aad dhegaysato lifeliisa ninkaasoo ku sheegay koonfurtu dadka degan waan gartay waan gartay way iska jirtaa munaafiqiintuna weligeedba way iska jirtay ma odhan karno waa ciddaas laakiin munaafiqiintu way iska jiraan balse niyow dadki iyagiibaa xumaantii daawanayo doonayo oo sheer garaynayo oo waxaan kugu wari u samaynaya suuq badankoodii marka maxaa nala gudboon annaga haddaynu nahay shacabka soo qor annaga dad soomaaliyeed baynu nahay ama koonfur aan ku noolaado ama waqooyi aan ku noolaado ama bari aan ku noolaado siyaasi waxba igama gelin yiri midna waa puntland midna waa jubbaland midna waa somalilan waxba igama gelin adigu waxaad tahay soomaali ama puntland ahow ama somalilan anigu waxaan ahay soomaali ama hir shabeellaan ahaado ama koonfur galbeed maxaa nala gudboon haddii aynu nahay soomaali kasoo jeeda qabaa-illada soomaaliyeed warriyo horta sheekhu ceebi maray inama dhex taallo dad soomaaliya baynu nahay dadkii wax isku geystay ama isdili jiray ama broblemka isku sameeyey waa dad waxaan kugu yidhi iskaba dhintay oo wax noolbaa yar wixii dadka hadhay wax dhibaataay oo dhex yaalla ma jiraan waa dad walaalaa waa dad islaama soomaali waa la yahay oo cid quriyo oo in ay soomaali tahay ka doodaysa ama diidaysa ma jirto cid la leeyahay ciddaas soomaali ma ahana ma jirto oo meesha ma taallo dhibaatada meesha taalla haddaba waxay tahay in dadka munaafiqiinta waxyaabaha ka shaqaysanaya bulshada u samaynaysa daawashada ama suuqa u samaynaysa ee sheer garaynaysa ee ku taageersan baaba aniga iyagaygaga daraniyo ma la is oran karaa walaalle haddaad tihiin horta ma somalilan baad kasoo jeeda walaalle ma la is oran karaa reer somalilan haddii aad tihiin waxaa la idinka waayey dadka caytamaya nin inta soo fariista reer somalilan oo u jawaaba oo ka celiya oo yiraahdo qabaa-illada la caynaya hal iska daayo balse laydinka helaya keliya dad commentiga nagu ku taageeraya ninkaa way dhici kartaa niyow dad badan oo wanaagsan way jiraan waxaa la yidhi xumaanta saddex jeerba wax laga qaban karaa mar gacanta wax lagaga qaban karaa marna afka wax lagaga qaban karaa marna waaba laga aamusi karaa xadiis buu ahaa baan jeclay marka waxaaba leedahay aamusanbaa badan inta yara hadhadlaysa ee qaylqaylinaysa dee intaas waxaan kugu yidhi cagganna way joogtaa xagganna way joogtaa ee waxaan kugu yidhi ma waxaad leedahay marka eedii oo dhan waxa leh somalilan maye somalilan masiin ee waxaan ku yidhi aniga waad aragtay iyadoo shaqsi uu somalilan caynayo koonfur kasoo jeeda in aan caayay oon weliba tusay dadka in uu yahay namiim doonaya inuu dadka isku diro dadka uu caayayana ay yihiin dad ka sharaf badan anigoo koonfur kasoo jeeda ka raalli garaynaya le weliba dad lagu daydaad mudantihiin waan idiin hambalyaynayaa dad aniga iga badan oo sidaa lena waa la arkay waay loo waayay nin somalilandera oo oranaya war dadka walaaladaya koonfureed ee la caayaya ee naceebka la tusayku jira maxaa laidinkaga waay soomaaliya in la caayo ama in la aflagaadeeyo ma jecli marna yacni in la dhibaateeyo ma jecli waa dad walaalahaya sida aniga cayda aan ugu xumahay ay caayaan bay waxaan kugu yidhi inaan caayana ay ugu xumaanayaan mana jecli in la caayo in la aflagaadeeyana ma jecli balse waxaan farayaa dadka inta badan siyaasadda iyo arrimaha ka hadla iga xogogaalsan in labada dhinacba ay ka hadlaan oo midiyaha ku xidhan oo ay sheegaan in wax cay aanay jirin garanaysaa dadki walaalayihiin oo aanay kala maarmin oo xitaa haddii infan laba dowladood la kala noqdo aan marna aanay wax cayi jirin oo aan la ysku lahayn taas
marka maadaama aad barnaamijka igala qayb qaadanayso, aniga waxaan la hadlay dadkii reer koonfur, maadaama aniga reer koonfur aan kasoo jeedo, waxaana ku wacyigeliyey in aysan ninka noocaas ahi aysan u caayin reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland. Maxaad u soo jeedinaysaa adiga ninka noocaas ah ee Somaliland cayda u soo? Waxaan u soo jeedinayaa urniyow, dadkan waa dad iska ma garanaysaa, walaalaheena koonfurta dega ee Soomaaliya waa dad aynu waxaan kugu yidhi walaalanahay, isku diinnahay, isku dhaqannahay, waa dad waxaan kugu yidhi dad xun iyo dad fiicanba isugu jira. Sida aynu inagu isugu jirno ma aha dad ma garanaysa xun oo aynu ku tilmaami karno. Marka waxaan leeyahay inta ina daawanaysa iyo inta message-kani gaari doono ayada laga daayo dadkaas, ilaahayna laga boqo. Waxaan kugu yidhi hana laystaa kuleeyo, waxna laystaro. Intaasaan kaga baxaya. Jazakallah brada, aad baad u mahadsan tahay, waad u mahadsan tahay, si wanaagsan aad igala qayb qaadatay brada. See you again. Masha Allah. Waad mahadsan hadaan tiin reer koonfureed. Wiilkaasi waa wiil kasoo jeeda Somaliland. Sida wanaagsan islaamnimada ku jirto, diiniyan iyo maadiba, soomaalinimada ku jirto oo idinla hadlayo, loo macaayayo shaqsiga wanaagsan, shaqsiga xun waa hal shaqsi. 5 milyan oo qof qabiil ka kooban loo macaayayo shaqsi disiis ah oo wasakh ah. Laakiin markaynu ka hadlayno siyaasad iyo maxay ahayd ee koonfur, waqooyi, galbeed, bari, not inaanu caynayno dad reer hebel la yiraahdo ma caayayno. Koonfur haddaan ka hadlayo dad badan baa degan oo xataa iyagii baanan heshiis ahayn, iyagii baanan laysu soo dhaweyn karin. Waqooyi markaynu ka hadlayno waxaa degan dad iyagii baan laysu soo dhaweyn karin. Markaanu bari ka hadlayno dad iyagii baan laysu soo dhaweyn karin baa degan. Markaynu ka hadlayno bari ama koonfur ama waqooyi reer gaara uma socono. Soomaaliland markaan ka hadlayno uma socono reer Sheekh Isxaaq. Waxaynu u soconaa maamul la yiraahdo Soomaaliland oo siyaasada ayaanu u soconaa. Uma socono reer Sheekh Isxaaq, uma socono nasabada reer Sheekh Isxaaq. Maxaa yeelay reer Sheekh Isxaaq nasabadooda haddaan aniga caay taydaan caay aniga, who am I, who the hell am I, aniga yaan ahay, iyaguna yay yihiin. Markaan iyaga caayayo aniga yaan ahay. Haddaan reer Sheekh Isxaaq caayo, awowgay baan caay, ayeydey baan caay, abtigay baan caay, walaashay baan caay, walaalkay baan caay haddaan reer Sheekh Isxaaq caayo. Laakiin markaan koonfur iyo waqooyi ka hadlaya, kii aabbahay dhalay baa koonfurna ku dhalan kara, waqooyina ku dhalan kara. Labadii wiil ee aabbahay dhaleen baa midna waqooyi ku dhalan kara, waqooyi kasoo jeeda, midna koonfur ku dhalan kara, koonfur kasoo jeedi kara. Labaduba waa aabbahay baa dhalay. Marka waqooyi ka hadlayo, kama hadlayo shaqs, ashkhaas kama hadlayo, qabiilna kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waqooyi administration-ka ka jira. Yaa gacanta ku haya mawadaad caalima oo risaalo wada oo diinta Islaamka Nabi Muxamed kasoo koobiyey sallallahu calayhi wasallam, diintii Nabi Muxamedna soo gaarsiiyey, nagu dhaqaya oo iyadii noo akhrinayaa jooga, mise waxaa jooga siyaasi siyaasad dimuqraadiyada wata? Yaa jooga horta, yaanu mucaaradaynaa. Waxaanu mucaaradaynaa siyaasi wata maxay ahayd dimuqraadiyad uu rag soo qoray. Koonfurna wuu joogaa, barina wuu joogaa, galbeedna wuu joogaa, meel uu ku egyahay mala. Waa markaynu ka hadlayno. Marka ha isku qaldina yaysan wax isaga kiin qaldamina. Reer Soomaaliland walaalahay, Soomaaliland markaan ka hadlayo reer Sheekh Isxaaq macaaye, haddii aad u taqaano reer Soomaaliland waa reer Sheekh Isxaaq, dee waad naga raali noqonaysaa. Waxaad noogu sheekaysee Soomaaliland inay tahay qaran Soomaaliland la yiraahdo. Mahmaada la yiraahdo qabiil qaran ma noqdo, reer Soomaaliland nin ah ayaa keenay. Runta haddaad rabtaan qabiil qaran ma noqdo, mahmaada ay xigmadda ah, nin reer Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay. Marka Soomaaliland qabiil ma ahe, waa qaran. Sidaad noogu sheegteen waa qaran baadna tiraahdeen, waa qaran. Marka waxaanu idiin sheegaynaa qaranka aad sheegteen waxa uu yahay iyo ma saxsan yahay ma qaldan yahay ayaanu ka doodaynaa, ee kama doodaynaa nasabada reer Sheekh Isxaaq. Maxaa yeelay maba gelin kara calaamad su'aal, tayada gelaysa hadii kale aan jawaabna uma heli karo. Haddaan nasabada reer Sheekh Isxaaq geliyo calaamad su'aal, tayadaan geliyay jawaabtana aniga laga rabaa. Jawaabta miyaan aniga isku soo leexinayaa marka. Marka igala qayb qaata walaalahay qaare,
wuxuu ahaa qofka haddaan soo qabtay nin rag gabar baan raadin alxamdulilah abdu qaadir gabar waa kala ahay gabar waa kala ahay xasan cabduqaadir maxamed xasan cabduqaadir maxamed welcome brother now ansa xansa xasan waad ku mahadsantahay maadaama si wanaagsan aad u kala qaaday kariim cabdi kariim magacaada inaad cabdulkariim ka dhigto ayaan kaa codsan lahaa maxaa yeele kariim is allah allah isa kariim marka cabdulkariim la baxso insha allah kariim allah ayaa iskale waa magaca allah xakiim lalama bixi karo kariim lalama bixi karo caziiz lalama bixi karo jamaal magacyada ilaahay uu leeyahay asmaaulxusnaha waad ku darsan kartaa balse lama bixi kartid maasha allah intaas waa talo walaalnimo marka kariim qofka kugu yeeraya xataa dambaabay hadduu adhabti gareeyo insha allah isbedel allah kariim assalaamu calaykum cabdulkariim soo dhawo brother وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته لكشبي مالي ولا بوحاتر هذا ورنا السوق أبو ريكوستنا إيه ما سو دلتين ما أنت عبد كيش لكشبي بليز أي واحد هذا كرت أورالك عبد الرحيم عبد الكريم والله الوان السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما أصحابت مش كجرت كدعوان السوق السلامي بل حوجي غير ده بجيب الوان لحظة كلاقة في برنامج كده لحظة إني جالس وبيرد ده وحيره een walaal barnaamijku wuxuu horta waxaan highlight oga dhigay doqonto meesha lagu kaftamay ayay muddo in lagu kala tagay waxa kale highlight keyga ku jira cunsuri inaan loo caayeen reer hebel marka cunsuriyiintu way badan yihiin waqooyi iyo galbeed iyo bari intaba way joogaan may la socotaa marka waxaan soo qaatay hal cunsuri oo kasoo jeeda reer somaliland sheeganaya inuu yahay reer sheekh asxaab haddana su'aalo la weydiiyey ayaan maanta meeshan kusoo bandhigay iyo sidii uu uga jawaabay waxaa la weydiiyey maxay somaliland 27 sano ayay waxay tahay iyadu nabad oo intaa muqdisho iyo dagaalo ay ka jireen waana dad soomaaliyeed waana dad islaam ah islaamnimaduna waxay qabtaa in islaax baynu naas la sameeyo maxay somalilandarku inta baxaan walaalahood koonfureed usoo islaaxi waayeen taasi inay somaliland ka gaabisay ma kula tahay baa su'aalaha la weydiiyey wuxuu ku jawaabay somaliland janis baaba dhaafaye intay isleynayeen waxaaba wanaagsaneed inay inta ka daba tagaan iyagana madaafiic ugu daraan gantaallo ugu daraan oy dhulka la simaan aman qofna laga reebi janiskaa baa dhaafay buu yiri oon aad oga xumahay marka jawaabta noocaasa shaqsiga walaala hortu ma sinna kowdhe bilaadanku isku midna ma ahan marka waasaad u sheegtay oo dee mataqaanaa qof xun oo mataqaanaa isaga nafsad ahaantiisoo ma xun inay dad badan lagu mataqaanaa lagu mataqaanaa lagu jaifeeyo oo dadka mataqaanaa looga dhiga mataqaanaa dadkaas dhan looga dhiga wax wada xun ma fiican horto kowde waa qof xun waa isaga iyo caqliyadiisa halka ay dhigtay marka dee soomaalina horto soomaalida sanadkan horta mad garanaysaa mataqaanaa qofku hadduu runta ka hadlo soomaalidu sideedaba runta way dhibtaa laakiin qofku hadduu mataqaanaa qabyaalad iyo qabiil iyo mataqaanaa deegaanka uu kasoo jeeday iyo hadda mataqaanaa haddii mataqaanaa uu nin umfan uu hadduu noqdo oo mataqaanaa oo deegaankiisi iyo waxaasun soo faaniya waa la wada jeclaanayaayo inta deegaankiisa unba kusoo diraysa laakiin inta soomaalinimada jecel baa iska yar hadda maqlaysaa marka walaal waa ku baqla walaal to ciwaankana sidaad uga dhigtay mataqana hadda barnaamijka aan ugu aano mataqana iska soo Facebook iska soo galay baan ciwaankaada arkay marka san soo galay ciwaanka mataqana sidaad uga soo dhigtay doqonta halka lagu kaftamo in lagu kala tagay bay muddaa marka dadkuna waa saas mataqana dad oo mataqana way jiraan hadda boqolaal reer Soomaaliyana reer waqooyi mataqana oo jecel soomaaliya inay nabadooda inay nabad noqoto inay mataqaanaa soomaaliya dad walaalla ay yihiin qirsan way jireen laakiin inta xun baa iska yar inta badan inta fiican mataqaanaa qalbiga saafiga ah ayaa ka badan marka mataqaanaa hadda qofku hadduu mataqaanaa maanta haddaad lifeka usoo geli lahayd
إن متقن إن معمول قبلات أجا في سو عيسو كان أمد كرنا سايو ننتي حمانك اللي أنا قطه هذا أنت كنت تروح كنت عاون يسو يا 7K متقن 8K ملها سكور بيوضع في الهيد لكن قف كدور عندك هلا يمد زع ومتقن سيد قف هذا كله متقن سيلس انت اسقف هلا يا هدو جيرو سيده اديكو كلا ما غرانيسا ما ما متقنا سيده دي نيمان كان يعني شيغ نين كان ليراد بعد قا غوما سوبديدا هايو متقنا لما قادانيو متق فكرديسا مرك ما إسلينا هي روح النوع عصو كلا قفك النوع عصو كلا إيه عادي يستي حتى إسمه هين وح مر مركز وفقنا إيه عادي يستي نحلي النوع عص عمله إلا عين ما يولا أسرع أمال عن كريا نفس الهنتيس لكن قبلكوا كسو كذا إيو تدكوا كسو كذا لما عن كريا لكن لما قف إحنا ديكوا كيران بقولك لما قف إحنا ديكوا كيران سقاش نسديت في عم بكو كيرتو marka dadka doonaya qofkaas inay hadda maanta si qabiil ahaan ugu jawaabaan oo iyagoo difaacaya qabiilkii uu caayay raba inuu ayaga difaacayo waa mid asagu kuwa asaga ayaga lamid ah waa wadqoma ayaga lamid ah ayagana de waa damer iyo labadiisa dhagood uun qofka difaacaya de qof oo mutaqaana tuug oo qabiiladista noocaas qofka difaacaya waa lamid waa su'aasha ugu dambeysa oo ku weydiinay waxay tahay maanta hadii aan Soomaali la galiyo oo wax ka sheego dawladda qabiil baa wax ka sheegay walaalkay aad baad ma walaal wax su'aal ma qabo waxaan u sheegay ma taqaana dadka Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed ma garanaysa walaal horta ma taqaana xaqiiqada horta daah laga ma saar moobtay dadka Soomaaliyeed xaqiiqada iyo runta way naciibeen code aan qofka waxay taageersan yihiin oo jecel yihiin mad garanaysa qofka qofka ma taqaano ugu xiga asaga dad oo wixigo inuu waligaa wax noqdo taasna waa wixii 3 sano 25 sano ma taqaana Soomaaliya wax ku noqon weeyday yes ma taqaana walaalayaal hadda waxaad arkaysaa nin oo siyaasi oo waxaad arkaysaa ma taqaana aan la soo post greenay waxa soo post greenaya inta adeerada yahay inta ma taqaana wax isku ahaayeen ma taqaana ay leeyihiin kan weeyaan kan weeyaan kan weeyaan waxaas intii mataqana Soomaaliya waxa soo dhan mataqana ay daba socoto waligeed bay nabad aan mataqana nabadna noqonin dibkan iyo rafaadkan aan ka baxaynin marka waxaan u sheegay in qabyaaladan iyo mataqana waxan qurun kale iska daayo ya dunida waxay ku hormartay waa ha social media dadka ku jira social media waliba facebook waliba dadka isticmaalaya weeyaan dadka media isticmaalaya waliba dadka facebook isticmaalaya weeyaan mataqana waxa qofki wax qabadkiisi iyo ma taqaana lagu taageeri maayo laakiin waxa lagu taageeraya aan yaani wuu isoo xiga amal yaani wuu kan ugu soo yahay amal qofka dad ku taageerin ma taqaana kan asoo ku soo xigo haduu ma taqaana waxba qaban waayo xataa sidii uu ku uu si waa lagu sii qancsan yahay marka waxaan dhilaa hadda Soomaaliya aan dawlad wax ka qaban karto ma taqaana dhibaatadii ma taqaana ayaan aragnaa dawlad tilaabooyin badan hor qaadaysan aragnaa laakiin hadii dadkeena Soomaali ay against ku noqdaan yaani halkeeni horon baan danana bay ka sinno bay mutaqana ka si bilaabanaysa marka waxaan dhilaa Soomaali ilaahay wadankan nabad ha nooga dhigo aan ilaahay dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ha isku furo marka all Soomaali meel walba joogan waxaan leeyahay mutaqana aamiin ya aan walaaltinimo kale isku jiclaada laakiin qabiil ha isku jiclaanina waligeen ما شاء الله ما شاء الله ودينيا ودينيا ان امسك ولا لما يسجع لنا صومالي لما يسجع لنا وكونك سلام يا ما شاء الله ان دمان اصحابته ماشي داوني سنه وان سلام يا مركه وحان كلي دي هلكا دا كسي ود متقنا يا ديرغلينتا يو ان ديرغلينتا امه الصوماليه دي دنيرت الصوماليه ما كنين ادك باتا غرم غرم اد ما كو سلام يا
ما دام آذن إدليلين ما إسلاله يعني قال لفتي كامن مارمو ما قال دمنا وإلهي قفان دليل له النجر واحد دليل أعطيه صوت يغير توسين له إلا ما وحير حتى سيدانوه الله أرسلي أهو واحترام بيج كاذن يمتغانا فريندي سور الله مسيا هين maan horo mutagana yar oo mutagana adu aan wiil ilmaa darnay baa isu abqoshay ugu joogay ba markana waxaan arkay soo ku daawanay mutagana ciwaankiisa waxaan dhahay wuxuu ninka nortu fiidiyowashiisa waran waan arkay muxuu yahay amal waan xilligi ma ku daawaday adu mid mutagana yar meesha xijinaysan oo ya shaashada kaga soo bixiyo soo baxda asaga oo ku gurahay aad gureysa waal taas mug daawayaan daawaday marka ciwaankaadan iyo waxa hore u sugan hadana live kale oo kaadan daawaday de qof kuma taqaan hortu an hortu qof live ku jira waxaan ugu nacay ma taqaan dad Soomaaliyeed iyo dawlad Soomaaliyeed iyo aan siyaasi iyo daba goroon baan ugu nacay dad qof live ku jira laakiin qof dhalinyar Soomaaliyeed oo ma taqaan dirigelin iyo Soomaalinimadu ku weyntahay aan laba jeer saddex jeer live kaadan waan daawaday waxa kale waxad ka hadlaysan waxa ma taqaan sidii wadankii nabad ku noqon lahaa sidii dadka Soomaaliyeed aan mutaqaana aan waxan negative ta mutaqaana qabyaaladan ay aaminayn looga saari lahaa mutaqaana ya de waxaad ka hadlaysaa waxa waxyaala positive ma garanaysa marka walaalo ma khaldamano ma sha Allah ma sha Allah aad baan ku salaamaya maadaama aad dhalinyaro waxba lino ku haya malaha aan marka waasas wax dhalinyaro ku haya malaha waan ku salaamaya anee ما شاء الله يعني هدي اجران وحياب ان قلدو شيطان نف يا شيطان بحق ودا كاهدين وحي ان سحنا الهي باكم الحمد لله مركا دد با الى سو قبو حدنا لما هي لكشمي با كمدا لكشمي يي مغاغو وحو لكشمي ونقدا بالكيان مصطفى دولاني مصطفى ويلكم سو دبو مركا يان لو خيت خيدن ان قبيل قف قبيل لوعي قف قبيل لوعينه ملك كفر يوقوينه ويكفتميان ولا حفالتميا مدحدينا وان وناكسن سو ديرسدا كوينا وان وناكسن بيرو سو ترسنينا عاد قاتياشينا شيغا عاد قاتياشينينو شيغينا ادير اينو حفيلتمنو اسم ديررينو اسم نسبت عاينو ام بوينتيدينو كلا قورناينا hadii Soomaalinimada aad nooga badataan idinka ma idin raacayna hadaan idin kaga badanana inaga aad soo raacaysa de waxba u fufiyo iyo halka baa tihiin iyo qadaadka idin weyn iyo waxa yaana la isu sheegay wala wada qadaad weyn yahay markii la sii jeedo Hassan Abdul Qadir Muhammad foreign ku soo celinaya mar laba foreign welcome day uu ka go'ay marka walaal hadii aynu Puntland ka hadlayno reer Hebel uma socon Allah ya azzak salaam aleikum foreign wa aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh inta dambe ee magaca ugu dambeysa Allah ya azzak sharaf wa laa Soomaalida cusub ma sha Allah welcome no gawayrna ku tiriyay oo la xan saar insha Allah mar ka daba geyn doona walaalaha kala salaam aleikum inta tukatay inta tukan jumca wanaagsan alayay qaar badan aqaana ku jira qaraabanahay saaxiibo ma sha Allah horta ko bilaadan ku aqal dhawaan brother maanta noo oga anaga dhana ka raali gelin insha Allah adigana iska caafi caafiga wax wanaagsan waaye ba ani jaan sadda kulantiin oo sheeg ma yak wax shaqsiyan oo aniga iga galay walaalay dhageyso wax shaqsiyan aniga uu iga galay ma ay jiraan wuxuu aniga iga galo Soomaaliyo idil buu ka galay maxay yele qofki kale igu xigay buu oran lahaa marka ma aha wax uu aniga ka galay oran lahaa ma niyo arin yar taaban rabay horto dunida sa min aqra waay dadkii waxa waaye aayadu waxa jirta ma sha Allah ilaahay leeyahay yaclimuna daar hayaatu dunya wa hum an al-akhiratum qafilun dadkii badana qafli ku jira waas ka soconayaan xaqiiqada ma ogo horeen waxa u jirtay the British Empire waxa la dhaho divide to conquer kala qayb sida uu xukuntay cudurkan cudur Soomaali kale maana adduunka masale Middle East iyo meelo badan African u horeey waaye oo laga la diray social political economic freedom intaba haddana technology gan telefoonka ugu horeeyo alkor adduunka
ها اول كره ادونكو حجر وحا لا فيزيكال سليفري ان او ددك بيرها لوو فشو او بريجكا لوو ديسو سيده مدوغي حد لكن مسخخدي على تسغي ديلايا مفات قف كل مر ما اركاسا و خو كهدلا ما تقانيد ان شاكيرا كاليف هذا او اه marka somalidu fiiriye shanta somali ان ان كسارو ان اسو بيد قال ار يرنا مر فورن خدك وكاغو غويا وكاغو غويا عودكاغا لما مغلو سيب وكاغو غويا فورن عودكا لما مغلو وكا استاغي وكوغو سوئلينيا انت كم بحديد كسو نغو foreign soo taag mar labaad ee foreign soo taag mar labaad ee waa ku dhameynaya ee foreign ee xogaa khadkaada yaraad kaaday marka soo taag mar labaad requestiga ii soo dir foreign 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 سو قبص فورن why you decline مركا ان شاء الله شخص كان سو قبنا يا فورن الا هو ايغا سو نوقدو محمد علي حسن اديغا هدا سو غشاي هوغا ان لو هاي واي ان كان سو قبلنا ديكا وديد اوكي احمد سيفي عبدي احمد سيفي عبدي اديغا مديدي دونتا احمد سيفي عبدي برنسس وحبا ايمان سو ديرن وكو سو قبل لها ولي بقبطها ما كهلا با حكمتودا برنسس السلام عليكم وكو سو قبلنيا في عنباتي وعليكم السلام في عم باتي نازي عارف انا ذي سلامة يا ما فهمت ها شو مع مبارك شو مع مبارك مركا انا اقول واحد دولة يا انا ان يرى معركة ان فكر كيقا سينا نقدم يبتبالينا ذي فهنسيسان انا هدوه دا اتكد دولة يسان ما يرابا لنبا يا نوع كينا يتعبان يسو مركا دوه دا انا ذي فهنسيسان روا كل خوري dad kale oo kulul ma jirto ee waxaan ugu batay dadka ka dhax shaqeynaya ee mar walba u soo tafaxeeytay in ay dhex dhigaan ummada Soomaaliyeed qabaa'ilada Soomaaliyeed dawladda iyo shacabkeeda in ay kala dhex dhigaan naciib isku dira qabaa'ilada isu caaya qabaa'ilada si loo caayo qabiil walba oo qabiilka kale u caayo la kala guuro dadka qof kamid ayaan maanta ka hadlayaa waana shakhsi la weydiyay su'aalo badan oo su'aalihiina si aanan bini aadanimo ahayn uga jawaabay oo hata la sheegay qabaa'ilada qaar in ay yihiin dad cawaan ah oo aanan mudnayn xitaa inay noolaadaan marka qofka noocaas oo kale ama isleedahay wuxuu ka turjumayaa qabiilka isaga uu sheegay markii aad iyo aad aad u mahadsantahay aad iyo aad aad u mahadsantahay boqolkiiba boqol waa si wanaagsan een waan arimahan maareeytay markasta u baahan dadka dhalinyarada iyo in la fahansiyo iyo dadka macnaha dad badan oo dadkeena kamida een arintan waxaan u arkaa maareeytay inayna jawaab lahayn oo jawaabtu waxa weeye maya shakhsigaas u baficna een mana matali kara qoys iyo qabiil minna een Soomaalidu way badan tahay een shanta gees oo Soomaaliya Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo koonfur Soomaaliya iyo NFD waxa weeyaan dhamaantood waxa weeyaa dad Soomaaliya
dadka Soomaalida ina meel walba way deegan oo qolo kaliya meel degtan ma jirto een qabiilkana sida ma aragtay caadiga diinta ay ku xusan oo inoo ognahay li taarafu ba leedi inaad soo aqoonsataan macnaa ma aha in si xun loo adeegsado qabiilka macnaa waa aqoonsi oo macnaa magaranaysa in dadku isku aqoonsadaan laakiin ma ahan macnaha in si wana si xun loo turjumo een dadkana islaamnimada iyo nasabku waxa weeyaan diinta islaamka iyo ruuxa akhlaaqdiisa ma fahantay marka shakhsiga isaga aad iyo aad baan u cambaareynaynaa een midnimada in laga hadlo ayaa markasta ayaa saxa een ummada Soomaaliyeed sidii la isugu keenay lahaa een sidii ma aragtay ruuxa xun aan ma aragtay waxba aan laga soo qaadin la isugu dhaafi lahaa een marka een wanaagga laga hadlayaan maartay idin fari lahaa anigu markasta een wixii wanaagsan oo wanaagsan inaad ka hadashaan ayaa jeclaan lahaa ma sha Allah waa fikr aad iyo aad saliim waa Soomaalinimo ku dheehan tahay een islaamnimo ku dheehan tahay een waana kaaga aad iyo aad baan ku salaamayaa jazaakumullaah khayran barada waadu jeen qofku ama isaga ha sheegta dadka ama yuusan ahaan dadkii uu caayay iyo kuwi uu caayay labaduba waxay dhahayn bari baynu kana maxaa yeelay waa dad islaam ah dadku caayayna waa dad islaam ah dadku uu islaha iyagaad ka mid tahay u caay dadkan waa dad kale oo islaam ah hadana oonan marnaba dulmiga iyo qofka bini'aadamka islaamka sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa lagu xadgudbo aanan raali ka noqonin marka waad u jeedaan weliba gaar ahaan dadkii la caayay ayaa waxaan idin leeyahay ka fiirsada noocaasoo kale inaad u caysaan reer inuu ka soo jeedo amaba aad u aanaysaan in uu yahay reer hebel maxamed cali xasan haddaan kusoo qabanayaa marka aawo brinces aawo brinces laguma hayo adiga maxamed cali xasan oo in badan isaga dhahayaa la soo qabtaan soo qabanaya Princess, I don't know if you are in here. Princess. Princess, come on. Alaykum as-salam, Garam. As-salamu alaykum, Muhammad Ali Hassan. Jema'a Mubarak. Wa'afi'a Mubarak. Wa'afi'a Mubarak. Wa'afi'a Mubarak. Wa'afi'a Mubarak. Wa'afi'a Mubarak. Wa'afi'a Mubarak. Hadhi mawlu'a laga hallayo. Kufir sada'a. Sabta wa hata nin masakin wa fi'an. Mubarak wa fi'an ka'adu. inkastoo dadka ay kula kaftamaan mar walba ku caayaan oo aan arko matiga aakhirsado oo dad badan ay ku dhaqaan oro maartaa iyo saasaataa iyo dadkaas aad u la yaabaa adiga waxa ka hadlaysa qabiil aan khal aan dadkaas aad la yaabaa iyago ormada ile maxaa yeelay waxa keenaya in orma la yiraahdo horta ayaga iga ba qurqurux badna aniga hadda nin san weyn oo afrikadan kale oo hoo la dhahayo ninkan oo macika maahi waxa ka keenaya in ay dhahaan oroma tahay waxay biliif garayn la'yihiin oo aamini la'yihiin soomaalidan maanta jirta ee qabiil ku dulleeyay nin ka soo horjeedo qabiilka caayaya soomaaliqof soomaali oo af soomaali ku hadla in qabiilka lagu sheego wadanka lagu sheego taasa gafku ugu weyn ah ha marka inay leeyahay waxa keenay qabiilna maanan sheegan kuma soo galin maalina qabiilkayga amaana difaac meel ay isaraan garan la yin maxay dadkan qabiilka qof walba qabiilka ka soo horree aniga qabiilkayga ku murusay qaar baa ila shiqaal qaar baa marreexaan ila qaar baa ujuuraan ila qaar baa garra ila kuma igu fiican abuu waxay marka maduu caawsi xagalo Soomaali horta waa Soomaali waxay rabtaa laakiin qabiilkiya waxay u fahmay qalad u fahmay horta qabiilkiya qalad weyn loo fahmay horta qabiil in la sheego ceema la qabiilada ceema Soomaali waxa dhexda asan qabiil iyo qabiilad ila anaga beer dambiga waana jira qabiil beeray waana jira dola ha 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 ha
ganacsi iyo siyaasad iyo waxyaalo badan ay isku yihiin Soomaali hal qabiil oo hal muslim oo hal af ah sababti ilaa hadda loo heshiin ilaa lufka ilaa hadda ka samayn la yaabanaale ilaa waxa jirto oo wiliga aan la yaabo qabiil badan la yaas oo liira lama guursa karo lama geeyaan waa mid aan la yaabay ilaa hadda iga daadi ilaala aniga mar hadii aan ku iraahdo waxa tahay Soomaali oo Soomaali adigu tahay waxaaba tahay aniga hadii aan ku iraahdo gabadhiina lama guursan karo teeydana lama guursan karo maxay yar adiga inta Soomaali tahay aniga Soomaali aan ka tahay ay gabadha walaashana ka tahay walaashayna ka tahay waxna kala bedeli karaan garan lahay wax gabadha walaashay guurka uu ogolaaday waxaana u diiday aan ka soo qaaday I can't believe garam garam kaarti mesh aan ka soo qaaday deen quluuda badan waxa yaabaysa oo Jamaican guursaday oo wax aan la kasin guursada lahaaya taas aad la yaab maxaa ku dhacay adiga gabuurka hadaan arka ka naxayso wallahi inaad caruurta day ku seexan waayaan caruurta day ku seexan waayaan ninka la dhigira wariya yu ku cunin haa waa seedigeedo waxa ma dhigi kartid Sidiga anagu noqday sidii adiga marka maxaa u sameynaa annaga sababteeda leh gabadhi annaga gabdhu qabiil ma laha gabdhu annaga ina sugayeen waxay dhihi jireen waxay ahayd heesta waxay ahayd doob qalaan jadiisi gabay mada lagu khasaara waxay dhaheen waxaa naloo umay rag kala qaarad ma rag qaarad kala jira buu noo qoray ilaahay haddaydaan wax nala qaban marra qarad kala jirabu no qoray dawladdi marra qarad kala jirabu dawladdi markay lahaayeen oo la lahaa doob qalanjadii si gabay haday soo baxday maxay yeelay doobabki waxay noqdeen qabiil nin walba qabiil buu qeylinaya qabiilkay go reer hebel annagoo laandeera annagoo kana gabadhi ninka raaci lahayd ba qabiil kale u dhalatay marka sayeesha war ninka qabiilkaaga caayay kale leexo haddii markii gobol Soomaali ka mid ah oo Soomaaliland waxay dhayn ajnabiya naga tiina dhayn arriga koofur ahay marka waxay dhayn maba guursana dhayn dadkaas ajnabiya naga yira dhayn marka sheeka culus la waa taaganta waxa gali dhacas taas waxas waa siyaasadaysan tahay ayadoo sharciyeysan koofurna way ka jirtaa waqooyina way ka jirtaa barina way ka jirtaa waxay ahayd hadda bari waxaa jira dad oo la guursan oo ma dhibaan la dhaw waxa ka jira koofo waqooyi waxa ka jira dadka la dhaho maxay ahay gabooyaha iyadoo international ahayba jirtaa midan kaftanka oo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda walaal wareer aad taagan markii ilaahay waxa ugu bariya Soomaali horti inay israacdo nabad isku raacdo laakiin waxa ilaahay mahadiisa waxa ilaahay mahadiisa oo uusan inooga tagin oo uu waliba na soo hor dhigay uu na tusay inaan qab aan nalo ogeyn aan qabno reeraha la yiraahdo lama guursan karo gabdhahoodu waxay ka qurqurfan yihiin kuwa isbidaya inay iyaga nasab ka yihiin wiilashoodu waxay ka akhlaaqi aadaab badan yihiin kana shaqo badan yihiin kana aqoon badan yihiin kuwa isbidaya inay iyaga yihiin wallahi dhibaato waa horta ana waxa amisan marka ilaahayna intaabu waxa amisan garamo wana nasab inay ka gaabiyo wadaadada ay ka gaabiyo amisan ah sababta wadaadada cilmi ilaahay baray oo hada shaqo ugu yahay wadaadada iyaga wadaadkii dhaha war waxaas laga leexdo isaga baa mid aan la yaaho iyo wadaadadii meesha la filayo noo bilaabaan ayaga yaaho gadal gadal u laabanayo ayadir ku sheegay mar ku dhaqaqay wadaad waxbuu tilmaamay wax ma bilaabo wadaadku wuxuu keenaa waratul anbiyaa la dhaha nabiyadu waxay noo keenay diintayna soo keenay soo gaarsiiyay bay noo sheegay marka haday noo sheegeen qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda anaga iska leh ee ma aha in wadaadkii aanu ku celinno oo dhahno wadaad gabadhaada hadda nin mid gaar ah u haynaa kaalay ku dar not that kuma tari kara gabadhiis xaq u ma laha inuu ku daro nin alla ninku rabo iyada xaq leh inay doorato ninkeed balse maskaxiyan diiniyan inuu naga koriyo leeyahay waajibkiisana uu gutay allah noo xafido in aan wadaadada afka ku celinana waxay ka mid tahay waxyaabaha burburka aan ka dhaxlo marka waxaa leeyahay dawladdii dhalatay marka ilaahay ha naga dhigo dadka wadaadadooda maqla madaxdooda adeeca wadaadadooda adeeca
معايا الالهي قرانك سبحانه ان اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولو الامر منكم اطيع الهي ورسولك ان مركا ادعدان اولو الامر منكم اولو الامر اذنك اتسك دح دورته او اذنك يلهته اطيع غرب غرب الدوله دي دلت افكا لو تاغ هذا الدوله دا اسك تاغير هذا دد خبير او سو تفحي تقول لي ان الهبل ما قدبتن او ان الهبل ما قدرتن مركا ادم وسور جيرتاس wallahi and one day is one day where the man don't hada wala dhaw yahay and wala yara bislaaday and hada wala dhaw yahay aniga laftigeega dawladda badan oo soo caayay ba jirta di abdullah yusuf oo caayay jiray di hasan and half bank soo caayay laakin dawladda kaliya aan caayin waxay ahayd ti sheekh shariif iyo midar maxamed abdullah farmaajo marka rabitaanka iyo waxaan spirit kaas ilaahay binaadnimada uu noogu dhaliyay marka isbadbedelka quluubteena ilaaha ba quraankiisa ku sheegay inay isbadbedesho bini'aadamka inuu yahay dadka isbadbedelka badan marka ilaahay ha naga dhigo inta quraac sala dadka waxa aad u farxsan waqtiga qaaliga marka asxaabta kala fartooga soo taageysa waqtiga siina garan garan oo ku salaama jumaa mubaaraka ku leeyahay ilaahay ku nabad yana meesha joogta jumaa mubaaraka ma sha Allah aw princess wa jooga itri princess princess wa imana isoo qabal dhaha been ha dhacli isina kawra sana kawra darjiimadana wiilish sana lagu qalajiyaa iska bul ebr waxa dhaha isoo qabo waxa la soo qabana gasaab li isiile abdirahmaan mahamud adiga intana wa ku jirtaa niyo marna soo qabsid marka ku soo dirnana waxa leedahay no answer fiir adiga please ma noqo bixi kartaa listiga at least mar walba waxa islaana in kan xaqbad ka galeysa hadana waxa noo soo qabsanays abdullah joseph Abdullah Yusuf no answer also Muhammad Ali Hassan our foreign sahib ke foreign other wax ma in kaas inuu iga fakaday gabran ku deeyay bal inay qabato marka walaalkay waa runtiis ilaahay ha naga dhigo dadka dhanka wanaagsan mar qura isu bedelo ilaahay hana garatsiyo dadka namiimiyada ee raba inay nagu diraan dawladeen ee raba inay nagu diraan qabaailadeena sharafta leh inay rabaan afka inay isu kaaya geliyaan ee wax walba nooga dhigay inuu yahay qabiil ilaahay hana qabto dadkaas anagara aqligeena iyo spiritkeena iyo maxay ahay timekeena waxaan u quureyna inaan ku karbaashno runta aan ku karbaashno runta aan ku karbaashayna walaalaha ee rabaan inay isku diraan anaga walaalaha anaga yihiin anaga ka xigna maxay yeele anaga mar walba dhinac wanaagsan u sheegay inay caafiyaan aniga ka dalbanaya in aan ayaga caafiyana aniga nafsadeeda ilaahay uga bariyay in uu tuso nafsadeeda inay caafiso walaalkeed maxay la markaan inaga is caafino ilaahay nuu caafinaya tan kale highlight ka sida aan ka dhigay ka waxa la yiri maxamed abdul maxamed oo soo qabanaya doqonto meesha lagu kaftamo ayay mooda in lagu kala tagay wallahi waa xikmad ajeeb ah xikmad ajeeb ah doqonto meesha lagu kaftamay waxa uu maleysaa in lagu kala tagay war maalintaad la oranay tan waa Soomaaliland tan waa Puntland tan waa lama kala tagayne waa la kaftamay runta taas rabtaan ee dadku waa Soomaali way aduun bro aduun gargaram aadan ku salaamaadi asxaabta kale ee ku jirta live ka wa salaamteen dhamaan jumu mubaarak bro jumaa mubaarak wadoo ay brada ee horta waxa ka hadashay adiga muralbo ee positive things ama waxyaabo aad iyo aad qiimo u leh ee waxaan kaaga mahadcelinaa ee shaqada adag ee aad wado waxaad isku dayaysaa inaad bedesho dhalinyaro ama dad ama ummadi ay ka buuxdo ee negative things waxyaabo qaldan dad ay ka buuxaan bedelaysa marka waxa kaaga mahadcelinaa in badan waana la socday mowduuca ee dhalinyaro fara badan soo galay ee Mr. Foreign oo hadalo qiimo leh iyo waxyaabo fara badan oo positive sheegayna waa dhigisanay waa la socday aan mid aaniga ku daraayo aad baan uga xumahay iga kala go'ay wali network-iisa adkaaday aad baan uga xumahay ilaa hadda listiga ka raadinayo waa aad horta ani markaan ka hadlo ka aragtideeda Soomaalida hadda jirta horta way ka wanaagsan tahay midii jirtay 2 degrees ago ama 20 sano ka hor Soomaalidu hadda way wada fiican tahay ma dhaheeno laakiin inta badan boqolkiiba 8 hadda waxay u bisil yihiin dad raba
in ay nolol aan ku daydaan ama nolol wanaagsan ay gaaraan oo dunida kale ay ku daydaan aan inta burburku ku jirnay 93 waxa xurriyad qaatay South Africa aan wadareem kartaa waxay suurta gelisay aan in koobkii adduunka oo dunidu 2010 ka imirta geliyaan waxay ku gaareen waxay tahay aan waa aan peace and stability waxa la dhaho nabad iyo xasilooni aan maanta dunidu way ka tagtay aan in dal gudhiisu ku mashquulo aan waxay maraysaa in dunidu hadda ay tartanto oo wadan ba wadanka kale uu la tartamo aan waxaan dhigi karaa marka Soomaalida hadda cusub ee hadda jirta waxay u baahan tahay kaliya aan dardargelin iyo in la baro dowladnimada waxa ay tahay aan waxaan ka imaaday celinaa adigana aan dardargelinta aawado inkastoo ay badan yihiin dadka aan waxyaabaha qaar ee qabyaalada iyo waxyaabaha kale ka hadla ay badan yihiin laakiin aan waxa hadda soo badanayo dad iyagana wanaagsan aan adoo kala ah oo dadku ku boorinayo inay nabada ay wada noolaashiyaha inay dadku ku booriyaan Masha Allah Masha Allah waxa waxa aad iyo aad wanaagsan halka wanaagsan in la fiiriyo tobanka iyo iyo boqolka wanaagsan in la ha aad iyo aad aad iyo wanaagsan la fiiriyo boqol qof oo Soomaali oo marka Soomaali maanta Soomaali maanta 98% aad iyo aad wanaagsan tahay oo gaar ahaan dadka ma dhigi karno hadda malaayiin qof oo Soomaalidu ay ka kooban tahay way qaldan yihiin wadan hadii aad ku aragto adii ay ka jirto qalalaaso dagaal ama fowdo ama dadka ay aaminsan yihiin arti khaldan wadan horta meesha laga hago waa political waa siyaasada iyo meedihi iyaga wax bedeli kara dadkana wax ku dari kara maanta wiilka 20 ka jirka ah ee caynaya dowladnimadii ama qabyaalada ka hadlay waa aragti lagu soo shubay asaga maaha waxa uu asaga ka warhayo dalkan burburka hadda haysta waxaan aaminsanahay wiil 20 jir ah ama 25 jir ah waxa uu muusan dambi ku lahaa dalkan wax walba dalkan ka dhacay waayo burburku wuxuu bilaawday 90-kii waxa burburka u geysteena burburka waxa geysteena waa dadkii ka horeeyay jiilka hadda nool marka jiilka hadda nool waxay fursad u haystaan inay iyaga bedeli karaan waxa dalkoodii hore uga dhacay Soomaaliya maanta waxay haysataa maxaa talo u soo jeedin dhammaan shacuubta Soomaaliya dhammaantood horta waxaan leeyahay keliya in ay muujiyaan unity wax midow inay muujiyaan anagu ma hormarayno haddii aan anagu isku mashquulsanna haddii koonfur ku mashquulsan tahay waqooyi waqooyi hadduu ku koonfurta hadday ku mashquulsan tahay waqooyi haddii galbeed ku mashquulsan yahay waqooyi waxay noqonaysaa farfar ku taag doqonta waxaa la dhahaa waxay leedahay 13 indho hal il waxay ku aragtaa lahaa qodaxda iyo dhagxaanta inta kalena iyada isku aragta macnaha kala jeedana waxay tahay caalamku horumaraya inta anaga hadda aan dib u dhacin inta anaga hadda dagaal aan ku jirnay dunidu waxa ku soo kordhay wadan soo Suudaan la dhaho oo hadda marka dunidu way horumaraysaa waa la socotaa fila Taiwan ka mid ah ha wadamo badan ku soo wadamo soo kordhay dunidu hadda waxay raadinaysaa waxay tahay waxyaabaha positive-ka dunidu globalization ay noqotay way horumartay wadan walba maanta wuxuu ku faanaa warshado ciidan technology marka anaga inaan ku mashquulno marka bulana saasa iyo jublana saasa iyo uquya saasa iyo marka waa laga fiican yahay kaliya waxa uu soo jeedinaa waxay tahay waa unity waa in la helaa qof walba oo Soomaali ah meel walba uu joogo markii la dhaho yaa tahay inuu yahay Soomaali mid kale aan ku daraa waxay tahay anaga waxaan xurriyad qaadanay 6-kii Soomaaliyana 6-kii ilaa 9-kii waxay ku jirteen oo loo aad u qurux badan waxa ka soo shaqeeyay waxay arkeen macaanida nabadu ay leedahay waxay arkeen macaanida xurriyadu ay leedahay waayo waxay ku jireen gumeysi oo dal shisheeye haystay marka macaanida ay u qabeen nabada ayaa keentay in qof walba oo Soomaali ah oo maalintaas aamino inuu Soomaali yahay in madnimadu ay muhiim tahay in laga soo horjeesto cadawga inay muhiim tahay marka hadda waxaan rajaynayaa marka in si la mid ah sharafkii iyo sumcadii ay ku lahayd galbeedka Afrika iyo dunida oo dhan ee masraxa Soomaaliya ay ku soo noqoto
waxaad dib noogu soo noqday hawadii maamulkii hawada ee Soomaaliya oo dib u soo noqday, taasna waa kaga mahadcelinayna madaxda qaranka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo ay hoggaaminayaan. Waxaan kaloo kaga mahadcelinaynaa madaxdii ka horreysay. Haddaan kula kaftamo haddaan kula kaftamo niyo hawadaasi markaad sheegta dad bay qarasta ku kici doontaa maad kadiis noogu taliso. Waa waxyaabo muhiim waaye oo talent leh waaye oo dowladda haddu ay muujisay. Waxaa kaloo mahadcelinaa arrintaas waxaa kasoo shaqeeyey dowladdii ugu ka horreysay, waayo dowladdu waxay jirtaa sanad wax ka yar. Madaxweyne xasan maxamed xasan oo kaga mahadcelinaynaa shaqadii adkeed uu soo qabtay iyo qof walba oo Soomaali ah. Weliba nasiib umadana haysato, weliba nasiib umada jirto, weliba nasiib umada jirto. Barnaamijkaas ninkii dhagax dhigay waa ninka hadda u soo tafxeytay inuu dalka buuxo. Cabdirashid Cumar Shaqo asaga u soo tafxeytay miya? Waa ninkii dhagax dhigay. Aan ma rabo inaan qof ataagareeyo ama aan ka hadlo shaqsi wax ku saabsan, keliya waxaan ka hadlaya waxay tahay waa positive thinking ama dowladnimada waxa ay tahay. Qof ama negative ama wax kale sameeyey, ma rabo inaan ka baxo mawduuca ana hadda u taagannahay oo ah maxaa talaha ku daraysaa ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad markaa kaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga brother. Sorry. I see you again. I wish I will have you again. Wa tala ad wanaagsan oo aad u qiimo badan ayuu nasiib Allah qofkan hadda mamir wuxuu leeyahay soo qabo hadaan qabtana uu ka cararay sidoo mar waa dhaweyn bismiyay munir welcome. Marka walaalahayga qaaliga ah, maadaama aanan waqti badan oo saas ana aanan hayn, waxaan idinkaga tagayaa nabad iyo barwaaqo iyo baraari iyo jacayl isjecli. Haddaan koonfur wax ka sheego qabiil waxba ka maana sheegin, waxaan cabirayaa markaasi nolosha koonfur taalla iyo sida looga nool yahay iyo cidda eedda iskal. Markaan ka hadlayo waqooyi uma jeedo reer hebel, maxaa yeelay sidana loogu sheegay Somaliland waxaana loogu sheegay waa qaran barakeysan, waxaana loogu sheegay waa qaran horumaray, waxaana loogu sheegay inuu yahay qaran dunida tiigsanaya, na looguma sheegin inuu yahay qabiil. Marka walaalahayga reer Sheekh Isxaaq waan idin jeclahay, wiilkiinaan ahay, haddii ay dhacdo ama ay dhacday ay hore u soo dhacday in aan idinku xadgudbo, shaydaan ayaa xaqiiqaysan haddaan idinku xadgudbo, sida dad badan bay idinku sameeyeen, anaa idinka shaafinaya ma dhicin arko inuu jaahil idinku xadgudbaye. Markaan ka hadlayo maamulada aanka ay leeyihiin, ha ahaato inay dalka ku heshiiyeen sal cid kale la ogeyn, waa un dad isu ordoonaya in aad qarankaaga qabiil ka sheega qabiilkaaga waxba ka buusa oranina waxaad Sheekh Isxaaq haddaan macna aniga raxweyn haddaan naca aniga isnacay, qof walba oo Soomaali ah oo Islaam ah haddii aan naco aniga isnacay, waxbayaanan been isu sheegin. Marka Ilaahay ha naga saaro jiradan qabiilka, qandhadan qabiilka, Allah ha naga saaro. Yaysan noqon meelaha lagu kaftamana meelo lagu kala tago. Siyaasadayada, farmaajahayaga,
خيرها هيجا أحبه أمور ما هرتان والله وما سعتان مريحان وما سعتان إن مرصدة وما سعتان يسند دولت كرالن صومالي إيه أنت واحد من كأركيسان دن ير أما إذا كوجستا إن يسند دولت دن تلابسة إن عيب إذا ما مربتان إن ولا ليهن إبا تذا كوجيران وقرحا كوجيران مربتان وين أبلا وين إذا قرصنا بل سوى حايد كوجستا كليا دريم آت هيساتان أو آه إن الدولت جوني أتاعن عن نقطان أي الرياضة إذا كوجستا إذا أنا واحد أوبوسيشن كنا قنكرة أو آت استوستين هدي أي كافر استاتو أي دولة حق بدن نقطه لا بقى الرماد بعد عيسى إن أدونك اعتراف إن سين وايو أما دولة إيه هذا نحق إذا كم قولي ده تلك اللي نقدره الرماد بعد كم بقى إنسان ما أهنا عيب أدو قبطان إن سوماليا إسم دولة كرار ما أهنا عيب أدو قبطان إن غير كافر إسم نبض كل دين مركا إنات إن تاسانو إدين أجنه إنات قبطان إن تاسانو إدين أجنه إن أتهيل وإذا من عيب نو قبي أنت هسأينو أقناه إن أنو أقشين إن الدولة يبرواقة نور دلته وانو إدين أقناه إنو أقعد إن أنا نذ النبعين نو أقعد إن أنا رشق أسحق النبعين نو أقعد إن أنا سوماري لان النبعين نو أقعد إن أنا سوماري لان رك النبعين إن أقولنا وحنا جعلنا إن أنا نكلا تجين جعلك يربيتان كأم ككل ككل دوالنا إن عيب جارة يحاسين ما جارة يعقدات جارة سو ما كايا داجر وهم دمعة rabitaan ka naga kala duwan idin kara waxaad rabtaan oo aad u jeceshihiin inaad gooni u baxdaan oo si gooni ah u istaagtaan oo kaliigii noolaataan ayaa jeceshihiin waa rabitaankiina sida aad jeceshihiin ina ma nabciidin wala markii dib nagu dhaca waad ooysaan waad nala ilmeysaan waad noo duceysaan abaar markay nagu dhacdaad noo gurmataan xoogiina iyo xoolihiina isugu kaaya dartaan waanu idin ognahay waad noo gargaartaan wadno duceysan barnaam baxba samaysan oo ilaahay ba doowaydiisan inuu naga dulqaado masiibadaas taalanta mid lamida noo ogaada inaan inaga idin sameeyno naaska jahilka oo reer miyiga oo haasidka oo adigana ku jecleyn anigana i jecleyn oo haasidul ardiga oo namiimka waxba yuusan iska xijin walaalka hilibkiisana afka kuu gelin uusan ku tilmaamin inay dhulka lagu eego ahaayeen oo isan noolaadeen hana ku riyaaqin markuu ereygaas yiraahdo ee la hadal waxaadna tiraahdaa ka noqo sidaan nagu ma mataleysid ee walow aan uga mahadcelinayo dad badan oo reer Soomaaliland ah hadda waxaan idin ballan qaadayaa daba casab markuu caayay reesha basha idin ma caayin marreexaan idin ma caayin reer koofur idin ma caayin waxa idin caayay maad mulla nin waalan sidaad idinkaba ku sheegteen oo dadeen waalan yahay oo haasid ah oo namiim ah mar horena waa idin sheegay oo namiim ah oo sheydaanul insi ah oo midka hadda sheegayo kala ahaa idin caay hanugu baalasha hanooga qorina inuu yahay ninkaas qofka anaga nama tala aqligaa diintada in sharafkayaga aqoontayada mid ay ku qodonto ay daba casar hanaga dhigina jacaylka in ii qabno ha ku dabaxina hana kaga soo tusaal qaadanina mid ka xun daacuun cala soo u sheeg oo umada kala geeyo jacaylka aad noo qabtaan waa idin ognahay haddaad tihiin reer waqooyi reer Soomaaliland reer Sheekh Isxaaq qof walba qabaa'ilada kala duwan ee ku nool Soomaaliland jacaylka noo qabaan waa ognahay qabaa'ilada kala duwan ee ku nool koonfurtana intaa in la eg inayba ka badan tahay ma ogaanayaa intaa in la eg bay idin qabaan xaasidka aan dhinac uga soo wada jeedsanno namiimka aan dhinac uga soo wada jeedsanayo inaan taageerin aan ku taageerin in uu walaalka maanta caayo walaalka berri buu jifar reer Sheekh Isxaaq caayi doonaa maxaa yeelay stylekiisa noqotay stylekiisa waxay noqotay wuxuu bartay wuxuu graduation ku sameeyay sida loo caayo qabiilada reer Sheekh Isxaaq dhaxdooda waa qabaa'ilo badan berri ogow dunidu saan ma ahaanayso wax walba dhaca wax walba isbedela ogow ninkaasi aad graduation ka siisay eed ku ammaantay caayda uu qabaa'ilada caayay berri inuu cayn doono qabiil iyo jifo ka mid ah reer Sheekh Isxaaq maanta ay qabasho leedahay commentiyada ugu sheega videoyada ugu sheega waxa asaga uu sheegayo uu qabaa'ilada Soomaaliyeed ee koonfur dega ama bari dega ama galbeed dega uu ka sheegayo in aad berri ka tihiin anigana waa idin qareeyaa inaad berri ka tihiin inaan ku raacsanayn
إذا مرة ترجمة إذا مرة إن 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 مثله إن كمان الترجمة رأي جينا يا قرشدينا يا عقل جينا يا قونتينا هو شيطان شيطان الإنسية كفر وقوي كر بر يا قلبات بجوا إلهي هاي النجا وذا قبته سوى ذا جرأة عد يا أقوم بأنو كوا ذا قبنا وأنا دي السلام يا ومستر غرم غرم ها وأف سومالي كوا الله مستر هاي غرم غرم وأفكي نظيف النقض الله أكبر سومالي ما هلا يجري وحل يجري أرموي قاربا يجري نيجيريان وي قاربا يجري ورواقتي ميل أنا اللي جين ملك لما هروان وعوز كجيلة وإقلوا ما أنت ميل كو حريستي يعني حتى صبحي واتكدري مكرتها حتى حوغا جعتت بولي جعتت مركا مردو ما فيرينا يا هدي إلهي راهدو دادك إسو صوحيسة وناك إسو صوحيسة الله ينقاديكو دادك إسعفية الله ينقاديكو دادك قبائل دو دا الشرفتو دا يعزيكو دا يعردكو دا دور الله ينقاديكو دادك وراشو دي ورالكو دون حريستة وضياشو دون حريستة الله ينقاديكو دادك أوويياشو دانا نعاين الله ينقاديكو حايا لما أنت قبيل والبوء عن عاي وأووي ومي أنسستس هدي أن عاي رير شيخ هبل رير هبل وحان عاي يا أوياشي وحان عاي يا والدين تيب إلهي نقام اللي قدتك والدين تودا عاي مركو واني السلام يا ومستا قرم قرم ولوقات دي حوغا يرجعت تتوقع جيرت بطح حاجة ديب أولا صوت بحي وكش كأي الله تا إذن كجعل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله استغفر الله.